golaha samata bixinta qaranka soomaaliyeed oo maanta kulankau yeeshay magaalada tan muqdisho ayaa si weyn uga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya i weliba xaalada guud ee siyaasada dalka golahan ayaa sidoo kale waxay sheegeen n iminka loo baahan yahay in si guud loo badbaadiyo dalka waxayna baaq cod dheer u direen madaxda maamul goboleedyada dalka ysaar roble ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay afhayeenka beelaha hawiye maxamed xasan xaadaky

sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay shirka dalka doorashaa agala isdiiddiidka iska dhaafa ee shantiinna maamul goboleedow doorashada aada xildhibaanada sooxuna nin walba nasiibkiisa aka aado gaantiina kska aado xildhibaanada saaaan le intaa hadda aada la kala cararayo oo la isdiidayo oo kolba meel laga dhacayo waa badan tahay ha yeelina hadda haddaad joogtaan ha ka tegin soomaaliya ha loo dareero doorashada deegaan doorashaa la aado saasaan adinka idin leeyahy madaxweynuhu xilkiisii wuu dhammaaday doorashana asagu mar rabo maadaama uusan rabin asagu waxa hadda ku fadhiya inay shacabka soomaaliyeed wax ay rabaan ugu adeegaan ama sharciyadda ku fadhiya waa shanta maamul goboleed iyo ra-iisal wasaaraha hadda dalka ka jira waxaan idin leenahay waxaan ognahay oo dhan ma wada sheegayne cabdullaahi farmaajo afar sanuu been <imitation> sheegahay bil buu ku darsadae naga qabta adinkaas sharciga u leh inaad tidraahdaan xilkii wuu kaa dhammaaday war anagu ma dulqaadanayno dulqaadki waa naga soo dhammaaday nabadgelyaan rabnaa caddaaladaan rabnaa burbur ma rabno dagaal ma rabno laakiin dagaal doonaad tihiin beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa bulshadaannu dagaal ma rabto dadka dagaalka gelina dalkan jihdi badan ay ku soo bixide

yaan dabcik geli gudoomiyihii baarlamaank ee soomaalia golihii shacabku ahaa maanta laakiin waxa uu noqday shacabkii u dembi ka galay hadii u yii waxaan u cusboonasiinyaa baarlaman waktigiisii dhamaaday iyo madaxtooye waktigoodii dhammaatay ayaan u cusboonasiinaa laba sana haduu dhahay maanta wixa ka dambeeya shacabkii somaaliyeed hadaan nahay odayaashoodii naguma matalo mesha waaad ku fadhidaa kumeel gaa ahaad u fahida meeshaada fadhi cidu kuguma haysato mandetkaas markii rag u yimaaday kaala wareegaayaan meelku fadhi magac u yaalaat inaad tahay baarlabaan aysu abin a waa qaldan tahay qaladkaada ha lagu tuso hoo alaahi haddaad xishoo weydan lagaa xishooma ugu dambayn ayaa warmurteed ay soo saareen warbaahinta loo akhriyey goluhu wuxuu ka degayaa habdhaqanka mas-uuliyad darada ku jirto ee uu ku dhaqmayo guddoonka baarlamaanku oo uu guddoomiyaha u yahay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan مدنا وكل ناق ماي السقو ايه بالمرة يا كل ناق كشروع ده ذلك سيدا كوعت قرالله ده كسب بحي جدول كبرلمان كا يا شركة برلمان كا اللي وجوه تجنيه حلبانا ده سوامالية شيء طبعا كحلبانا اونا تاعن دفاع ده شرف كا يا كرامه ده قرنما ده سوامالية وحن عدينا انا ناقو هلي شعبك سوامالية إن haddii horistaag aan sharciga loo marin lagu sameeyo xildhibaanada shaqada qaran gudanaya wixii ka yimaadaa ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan guddoonka baarlamaanka iyo cid walba oo kulug leh go'aanada sharci darada ah h m h goluhu wuxuu cambaaraynayaa in muduxleedkiisu dhamaaday in madaxweynaha muduxileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo isagoo fulinaya habdhaqanka ku dhisan qabyaalad eex iyo nijeclaysi inuu mudane cabdirashiid janan la soo galay heshiis loo maray waddo aan sharciga waafaqsanayn heshiiska janan iyo farmaajona waa heshiis ku dhisan habeeleed ujeeddada heshiiskaasina waa in waxba kama jiraan laga soo qaado shuruucda shuruucdii qaban lahayd dembiilayaasha sida aan wada ognahayna mudane cabdirashiid janan wuxuu ku eedaysan yahay dembiyod dagaal goluhu wuxuu soo jeedinayaa in qof walba oo dembiile ah sharciga la hor keeno isla markaana la diido damaca guraan ee ninjeclaysiga ku dhisan ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo bdiaambaagojmuqdisho